السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحبتي سودة بادة جنن كذا ونسي واري من صومالي عدانا وعسبت إنجليسي قلبين وسودة بادة دهرنا وجوكتنا ما سنتين ما انترو تينكين واسحبتي سودة بادة وحايد الله وإذين حيسة ما داما إذن كير إي حيستين أنا جنسيدة قلوا إذين حيسة أسحبتي ذو قروح دبان مركو كبور اسدو يا جنن كان كسو قارو بليس سبسكرايب كان نجا إلو من لك كومن شير ولبح لنكي نواي أسحبتي عسب ندا إذن كان إن شاء الله سودة بادة إذن لا أسحبتي ذو هرو وجوكتنا إذن كان سيدو كاري يا waxaan ku dhabay jumbay gabwaatna aan kaantin waxaan kuna meeshaan ama meereysan oo yaa masdaba laga gooyay amal sariirtaana firaashoygeeda dibtay yaa laakiin saas qolki asas usqa ka buuxda ku dhara ramzaan gabiis balanqsas uu ugu leemaaday oo iskiiga siibay caadadan wuxuu mid dhan meesho igu daadiyay gabiis ilaa meeshii yaalay u jeedin kartoomanka kariim oo daawooyinka loogu soo qoray waxaan kuna meesho igu jarjaray kariim waa jiran yahay allah caafiya asxaabi soo duceeya qolka waxaan ku dhahay waa titira maanta ayaa waxaa ku titiro iyo chlorine iyo xafisa dharka lagu dhaqaayo carafnaag meeshaan carafa laga raacay ayaa waxaa sameynaya caruur ninkan iigu daadiyay waxaa ku dhahay falkeygu dib iigu celiyay ma fahanteen wuxuu dhahay ayaantaa jim waa aada weysay gurigan tirtir gurigan jim ha kuu noqday hadda qolkiya iskoobo waa soo dhameeyey yaa tirtiraan waji waji ku siinooya oo qalaliyo roogiisan dhigooya yaa ramzaan sariirta hoosaa loo geeyino uu iska soo tuuri gaar ma fahanteen markuu hurdada kusoo kaco oohin oo afka jabsado kusoo dhici gaaray sariirta hoosaa loo geeyo ujeediin kusoo bixi kara hadda mana iska soo tuuri karo yaa sariirta markay ilmaha yaryihiin la kor loo geeya anigana waa ku hilmaa ma fahanteen إلها صدق ذا إذا إفرط إلها إموتي مدحو الله بجبك قال نقولها وجدين هذا قل كجيف كبسس أسكيك سو هجا جي كذا نصو قال دار وسقى يبحث إذا كيش على دواشة أنكو آذي أخسال ده المركو ذا رذا يا مفعنتين رمزان دركيس إذا كيش على دواشة أنكو آتني يا كده نحن نركي أنكو صوش كده نحن كشوية دابو shaambe iyo xasan ku shubaya shaambe yarina oome iyo carfiso iyo jig lambakaasna u geeyay waa daar jigadeeda si iskugu qasantaa ogteen moo ninkii caawinayn waa jiray kariim aad iyo aad u jiran yahay ilaahay ha caafiyo laakiin asaas yeelay waxaa ku dhaqawoogi dhacaya ogeedeen oo finaanad yar iigu baxay shaqo iigu aadaanimo ogeenbo yaa shaqayr shaqada marku aaday finaanta wuxuu gashay jir bluefire oo khafiif ah oo bilaa jaakadu ku bixi jiray qabo waa dhulay cirka soo galay cuntadii ka go'ay qunfucu ku waashay daawooyin hadda loo soo qoray maanta ku saddex shaqo ma aadin beri uu aadi doonaa insha allah caafimaad tama allah siiyo hadduu sii jireen wuu joogaabo midda kale dhakhtar tagaanka ka kar la dhakhtarka weyn tag dhiiga laga soo qaado wuxuu dhahay anoo nool dhiig liig ma qaaday xag la sheegaysaa oo diida ma dhakhtar ka biistada shal u sameeyay waxaan ku dhahay afkiisa muu saarin anuu la isku xaaq wixii kala soo haran waa kaas ilaahay ha iga cafiye waxaan ku dhahay khasaaladii alaabtii hore kasoo bixinaya bakteeriya iga jabe qashinkan ku dara waxaan ka cabsanay inay ramzaan qasho alaabtii hadka kala aruurinaya wixii alaabta la dhaqdan oo makiinad dhaqdan kasoo bixinaya ma fahanteen maanta hosheeda waa ma fahanteen ayaanta ma ogtiin ma waa iska caajisay maadaama routinkeyga la daawan waayey saas la adligeeda u geliyay because maalin walba waana qabtaa waa jeclahay inaan la wadaago laakiin waxaas la asxaabta kugu caajiseene isbuucii oo mar lay jaf u soo dheh waakana hadda waakana yaa alaabta qasaalad kasoo bixiya qalajinooyaa mid walba waxaan ku dhabartooda aan ku ridooyaa adduunka subax walba waa gabar ma fahanteen adduunkee subax walba waa gabar alaabtii hadda kala aruuriyay kuwii hore meesha ii yaalan maanta qasaaladan ku shubay kariimaa gabadhi haayo waxaa ku dhahay inaa ciwo ka qabta waaye ramzaan wax ku dhuftay ma fahanteen madaxu ka jibin gaaro nugti ahna inta alaabta dhaqays waqti dheer waaye qasaaladaa iskiiga shubay saxanka biidsa aan ku sameeyay unbaa dhaqaaya hadda nadiifinayaa yaa kadibna meeshaana waxaan ku dhahay aan kala hagaajinayaa oo cuntada lagu kariyo wasaq saasay meesha mantar laakiin waa iska jeclay markaa alaabta meesha ka nadiifiyo waxaa jeclaa meesha inaan nadiifiyo haddii wasaq ahayn xitaa siliid saliid yar leedahay inaan nadiifiyo jeclaa ilaa amarkiis
يا ماشي يا هذا بضيف كذا كعنا يا وجيدين قبل ماشي قبل نضيف اسكا هي تزق صاصي مسارنين رمزانا فقيلين ويا حلو ولا لو نيكاس قلع عسابي جيراني اسيقو عنوك تايو مدح كسي فولو يا اسيقو نيا اسكا مدها هايو عنوك لي عنوك يرا وقومي اسكا دا هاكو اوي ها حانا هاكو جيجبيو ومخلص المو وهيل عملو وقوم فعو يا بايل فيرها الله فلي يا مسكينك الهي ها عافية جاك هذي يا بلو بضاء يا هو يوسو أرد مهلا لكن أنا ما منو حاجر طوش إيجا هيسو يا مرمري إيجا هين عاقل أجيك أساس أسو نظيفية ما شاء الله لكن ولي اللي اسمك قاهرين وفهمتين ولي هي اللي اسمك قاهرين جاك ما توا حارة دبي إيدا على إنها كتترو دبي إيدا على لك ده يا بصو مالي غامل حنا قلي عينا لي عابنا ايش بيقلش على بالبرتادن كسو العلينا يا يا ساسي انا ميسكو عن كنا او نظيفيو داشكي هاد الترترو يا وحوك مع الحمد لله وش نما سودة مي قولك فديق لا إيدي من رمزانا كو عيار ويو يا هادو مركو عيار تسلمست أو هردو عايز كاها جادو دونا إن شاء الله هاد الدارة دا وحان كو دهاي طونا ترترا يا يا دارة دي يريستو واي من فانتين يريستو ميش أنا أرماجي كباها طالو وحاكو دهاي ميش أنا تتاكسلين ترتيبكي ماشي ترترو يا الباب كافرن وحن عرفتنا رمزان إنه صوى عرره ماشي وكجب الجارو وعدو يا هدا سو بحد ما أنت أني أذي وإزدلينا ما أنت وإحنا كنا إلينا ما جرتان له يا يا الحمد لله هذا حان كل أسود دمي داردي قلك فريق أسك سو قلنا
waxaas boostana saqalka kasoo arursad ma aminaysiin waxaas boosto dhan asaaso wada jiite kaariya dhasanka ka tirtire wasaqda ku saaran sanki ka tirtire boostoyinkii aad kala arurunay ma fahanteen waxaan boosto saa wallahi qolka fadhiga ka soo sariirta kasoo wada dagsaday hadaa dhahay maxaa u keentay walaalo boosto waxaan boosto saayile aakhiri ma barka rabta adaa shee shukmaan xitaa uu keensan wuxuu u sa keensan ma jirtaa kula kariin gabadhiisa ma fahmay shaana isulu looyin randal si xinuya abuur aniga la yahay uu soo qaatay wuxuuna soo qaadin ma jirto waxaan wallahi waxaan boosto dhan waxaan ahay caadi ma tiina qabo ma qoyana walaalo waa ka yaabanahay waxaan boostooyinka waxaan waay wixii boosta hay qolka fadhigu soo aruuri hada boostooyinka ya kala laabe boostooyinka ka soo qaaday meelo ruuti igu jarjari alaab yar ma shtala ka kala aruurinaya because qolka fadhigu saxsaas ma han laakin warqado jarjari waxyaaba sayalo aka kala aruurna hadoon markoo seexdan waxaan rabaa inaan nadiifiyo tasana ugu deenaya gur nadiif hada arkay mid qaano ilmana joogan gurigaas ilmahaas kuma raaxaystaan yaa waxa la alaabta iga jibinina ha iga yeelin ha yeelin baba ilmaha guriga u fasax markuu daala kadib iska hagaaji dhib malahan yaa andan iga hoostan waa soo dhima qolka fadhiga la ii dhiban hadhow ka kala tuuri doonaa insha Allah tufaxira soo jarjaranay anagana inaa cunno waa ramzan adaar ma inaa siino anagana geeskeena ku cunnaa tufaaxa yaa meeshii aan la fadhiisana filinkii aan la daawanuna wuxuu taagan yahay ani waxaan rabaa dhan mar wixii ahbiisi gacantiisa ku jiro xoog ugu baxsan yaa kariim waxa dhulka ku soo dhacan fiirnooto waxaana guri gadaasha ma laga adeeganooya meesha iska fadhiisana meesha sheekii baasha iska galnay yaa maasha Allah jibigina maanta roob jibigina sasu u degan u jeedii markoo saan yana aad u jecla ila amarkiisa ku dhaw maantana roob la shagagax aan ku haayo aan kala istaageenin yaa jabi baan ku jiraa fanaanimada igu qaatay ma fahanteen dewaaka saxabteyda guriga soo dhameey hoosheeduna soo dhameey meel baadunka joogtay waxaan idin leeyahay caafimaadku waara caafimaadku jooga meel baadunka joogtiin yaa waxaan idin leeyahay dhammaantiin da saxabteyda waxaan idin leeyahay bye bye meel baadunka joogtiin.